السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan doonayaa inaan maxaan idhaahdaa fiidiyowga waxaan usoo duubayaa inaan wax yar ka hadlo dood u dhaxaysay oo loo qabtay niman ka soo jeeda kelinka shanaad, nin la yidhaahdo doctor Siciid iyo nin ah hogaamiyaha onelefta. doodaasi waxay ahayd dood loo baahnaa khaseen xagga marka laga hadlayo dadka u dhashay Hawdan Reserve Area. doodaasi dad badan baa ka soo hadlay oo qof waliba ra'yigiisa ka dhiibanayay sida ula muuqatay. marka aniguna waxa aan doonayaa inaan ra'yigayga ka dhiibto doodaasi sida iila muuqatay. doodaasi sida uu ninka la yidhaahdo doctor Siciid waxa uu xoogga saarayay uu rabay inuu iftiimiyo muhiimadda ay leedahay inay dadka u dhashay Soomaali galbeed ay wax isku raacaan oo ay isla ogaadaan inay bal sax tahay oo dadku wada aaminsan yihiin in dalka la wada leeyahay iyo inay dad gaarihi isa siinayaan oo ay gooni u sheeganayaan. fikradda ah inay dad gaarihi isa siinayaan waddanka oo ay gooni u sheeganayaan waxa weeyaan wax jira weeye. guux jira lama odhan karo, waxa weeyaan wax cad oo dadka qaar caddaysteen inay aaminsan yihiin inay dalka ayagu gaar u leeyihiin oo ayagu ay iska leeyihiin, inta kalena marti ku tahay. hase ahaatee ninkii ka soo horjeeday ee onelefta u hadlayay asagu wuxuu u arkayay inuu ninkaasi Siciid la yidhaahdaa maxaan ku idhaahdayay ay ku jirto caadifad qabiil oo uu macnihii ku mashquulsan yahay qabiil oo siyaasadda iyo qabiilkiis ka dhex galeen. waxaa la yaaba ninkaas wuxuu qoorta ku sitay calan qabiil, wuxuu ku sitay calan ay ku qoran tahay onelef oo u taagan ummadda macnide dadka ogaadeenka la yidhaahdo ay ku abtirsadaan. markaa siduu qof ugu sheegi karaa ama ugu dhaliili karaa qabiil markuuba isagoo astaantii qabyaaladda iyo qabiilka yahay oo ummadda macnihii halkaa ku dhalatay waxa weeyaan walaalahan ogaadeen dee ummadda kale siday dalka ugu dhasheen unbaa iyaguna ugu dhasheen. dadkaasi waa ummad reerka ogaadeen kale waa reer de Soomaali galbeed ka mid ah, waa reeraha dalkaa dega ee ka mid ah. marka dadka ku abtirsadaa aad bay hadda social media ilaa xalay ugu jireen ayagoo doodaa ka hadlaya. inaan dhagaysanayay wuxuu yidhi ninkan maxaan ku idhaahdaa hogaamiyaha ama horjoogaha oneleftu maxaan ku idhahday ninka Siciid la yidhaahdo wuu quursanayo mashiiqsi baa ku jirayo macnii muu rabin inuu ka jawaabo su-aalihiisa. laakiin sidaan anagu arkay xaqiiqan waxa weeye muu quursanayna jawaabba u waayay. wuxuu ku jawaabo caadhana way ka muuqatay, jawaabna wuu waayay. sababtu tahay waxa looga doodayay waxay ahayd war intaynaan Itoobiya wax saarin, intaynaan Oromo wax saarin, intaynaan federaalka u tagin, bal inagu aynu isla qirno inaynu waddanka wada leenahay iyo inaynu kala leenahay. marka waxa muuqatay inuu de inankaasi macnihii hogaamiyaha onelefta ahi uu macnihii aanu jawaaba aanu u haynin. cidda wuxuu ku gaabsanayay macnii anu intii aan maqlay macnii sida muran baa ka wada taagan in dalka la wada leeyahay. muran baa ka taagan. si marka loo eego muran baa ka taagan, si marka loo eegana dee muran kama taagna. si marka loo eego waxa weeyaan dee dalka in la wada degan yahay, cid waliba in cad ayay ka degan tahay. reer waliba oo ka mid ah ummaddaasi dhul la yaqaano oo cad ayuu ka degan yahay. hase ahaatee
dad baa isa siiyey oo mooday inay iyagu dalka keligood leeyihiin. waxaad ogaataa maalintii ay khalkhalku uu ka dhacay ee inay ilay la dhaadhicinayay dadku intay soo qabsadeen koodii garaadka lahaa koodii abwaanka ahaa kii la biday ayaa waxay ku doodayeen waddanku jabhad buu leeyahay jabhaddaasaa ka talin doonta. jabhaddu ma mid lagu wada jiraaba ma mid reeraha oo dhammi u siman yihiinba mise waa mid qabiil samaystay. qabiil baa samaystay reeraha dalkaa dega reer ka mida ayaa jabhadda samaystay. reerkaasun baanay matasha markaa gayigii oo dhan iyo dadkii ummadda soomaaliyeed ka dhaxeeyey oo dhan haddii la yidhaha jabhad baa qabsato jabhaddaasunbaa ka talinaysa dee soo ma aha inuu dalkii markaa aanay dadku wada lahayn. inan reeraha ka mid ah oo aada uga hadla social mediaha ka mida kuwooda ka hadla way ku badan yihiin mid ka mid a ayaa wuxuu xalayta ku doodayay macnihii xagguu joogay siciid markii dalka loo dagaalamayay. horta dagaalkaa baynu isku haysanaa halkaad ka dagaalantay anigu ma ogeyn. siciid wuxuu ka soo jeeda hawdan raseferia hawdan raseferia dagaal kama socon jabhadina kama jirin. markaa sabab aad u weydiiso xaggaad ku maqnayd markii la dagaalamayay walaalow meesha ma taalo. waxaa la yidhi meel bucawsale oo biyo u dhow baadi goobiyo biciidkuba waa. dalka ana iska leh ogaadeen yaa la yidhaa iyo iila dagaalan wax isqabanaya maaha waxaad isla helaysa maaha. dagaal meel lagu qabsadayna ma jirto oo imika kuma doodi kartid anaa Itoobiya xoreeyey marka macnihii Soomaali galbeed xoreeyey markii aan xoreeyey ayaa la soo kaakacay haddii aad odhan lahayd oo dee aad waddanka xoreyn lahaydeen suurtagal bay ahaan lahayd laakiin dee meel la xoreeyey ma jirto. weli alaan ummaddii Soomaali galbeed waxay ka mid tahay Itoobiya. marka halkan aad xoreysay ee lagugu yimi markaad xoreysay islamaynan garan. laakiin waa fahmi karaa dadka hawdan raseferia u dhashay dee lama arko hadalkooda lama maqlo codkooda macnihii malaha maba aaminsana inay dalka wax ka leeyihiin iyo inay dalka leeyihiin. dadkaasi intoodii badnayd iyo majoritigoodii iyo madaxdoodii waxay joogaan Somaliland laakiin dee reer Somaliland maaha waa reer Ethiopia geyigaasay u dhasheen. marka xagguu ku maqnaa waxaa ka muuqatay macni cadiifad qabiil aday qoorta kuu sudhantay adaa onelef ku dagaalamaya adaa onelef qoorta kuu sudan tahay adigaa geyigii ummadda shanta Soomaaliya u dhalatay ka dhaxeeyey ku doodaya inuu ogaadeenyo yahay. marka sidaad ummad kale wax u saari kartaa cadiifad iyo qabyaalad ugu sheegi kartaa. kayuuba ugu jirtaan Facebook iyo YouTube-ka. wiil idinka midihii wuxuu mar kasta ku goodiyaa uu ku doodaa in ina shida la dilo. maxaa lagu dilayaa ina shida muxuu geystay? sababta loo dilayaa maxay tahay? sababta loo dilaya waxa weeye oo keliya ninkaasi ogaadeen ma aha geyigana kama talin karo mar haddii aanu ogaadeen ahayn. waxaa kalood ku doodaan cabdimajiid ayaanu dilay. marka haddiiba cabdimajiid la dilay sidee ayuu loo dili karin ina shida axmed shida? sababta loo dilaya dadka maxay tahay? sababta aad u dishay maxay tahay cabdimajiid? waxaad u dishay nin ogaadeena ma ahayn siyaasadda kelinkaanu farageliyey.
marka niman ogaadeenahayn siyaasadda ma faragelin karo. marka walaalayaalow bal markaad hadlaysaan idinku dub isugu yara noqda, waxaad duubaysaan iyo waxaad ku hadlaysaan shalay waxaad ku hadlaysaa dad maantana beeniso dee caqliga ma gelayso. hebel baan dilay, cabdimajiid baan dilay, cabdimajiid baan dilay, oo haddaad dishay maxaad heshay? waa dishaye ma xorowde? maya maad xorowdi. cabdimajiid maalin buu dhiman lahaa. hortii ilaahay qadarkiisu qofka bini-aadanka qof waliba maalin buu dhimanaya. sababta wixii lagaaga soo dhiganayana ilaahay baa garanaya. hase ahaatee diliddii aad disheen waxba kumaydaan helin. haddaad ina shida dishana waxaad ku helaysaa ma jirto. dowlad Itoobiyaad ka xoroobaysaana ma jirto. sabab aad u tidhaahdo muxuu uga talinayaana meesha ma taalo. waayo sidaad ugu dhalatay buu ugu dhashay. haddii laga hadlayo qabiil ahaana waxaa la sheegaya inuu 70% qabiilka uu ka dhashay dirka la yidhaahdaa uu waddanka leeyahay. bal marka adigu sidaad uga qaadi karto iyo sababta aanad ugu ogolayn adaa sheegi doona. laakiin doodii macnihii halkaa ka dhacday inanka oo lafta ka soo jeeda uu lahaa macnihii doctor Siciid waxa iska galay wuxuu iska ilaalinayaa Soomaaliga waxaanu ka raali yahay Itoobiyaanka. walaalow waa inaad raacdo taariikhda inaad dub u raacdaa. Soomaaligu ma mudan in la iska ilaaliyo mise ma mudna? dadka kii u dhashay South and Reserve Area waa kuwaad gawaadhidooda gubaysay, waa kuwaad tuulayowgooda gubaysay. marka inay iska kaa ilaaliyaan dee waxa weeyaan xaq bay u leeyihiin. haddii aad taa wax ka bedelayso adaa lagaa raba inaad qorshaheedii la timaado. laakiin ha iska kaa ilaalin macnii aan ku dilo aan kugu awrkacsado aan idhaahdo waxaan nahay Soomaali galbeed, beri ka maalin aan ku idhaahdo adigoo socdaal baad timi. waxaa la yaabaa qof kastoo Itoobiyaan ahon la dooda wuxuu idhaahdaa Soomaalidu xoola dhaqata ahaydeen idinkoo maxaan ku idhaahdayey xoola wata xuduudaha maydaan tixgelin jirin reer miya ahaydeen iska socda idinkoo socdaa soo geli jirteen. walaalaha u dhashay ogaadeen iyana waxay u haystaan macnihii ay aaminsan yihiin inay isaaqu ayaga oo socda ay soo galeen iyagoo reer baadiyaha oo guuraya inay waddankaa yimaadeen. laakiin waa in loo sheegaa waddanka inaad mar wada timaadeen. haddaad ka soo fuurtay, haddaad ka soo daahirtay ayaguna waa ka soo fuureen sida likaha. haddaad ka soo daahirtay ayaguna waa ka soo daahireen. mar baa geyiga wada tagteen. cid aad ka leedahay iyo cid macnii kaalihitoona ma jirto. adna cidi kaama leh, adna cid kama lihin. marka waxa habboon ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogaanba waxay u baahan yihiin maxaan ku idhaahdayey nabadgelyo iyo is-ixtiraam. marka xaggee lagu maqnaa markuu dagaalku socday? xaggee la joogay? anigu onolef oo Soomaali laynaysa mooye onolef cid kala disho maan arag, mana maqal. marka haddaad leedahay tii Soomaalida aan laynayo halyeeye igu sheega de walow kaa qori kari mayno, kaama qori karno inaad tidhaahdo Somaliland laayo halyeeye ha lay bixiyo. Soomaalida la dagaalamaysiina haddii daa sidii jabhadii aslam iyo Somaliland shacabka reer Somaliland aynu ahaan lahaydeen waa suurtagal. sababtoo kuwaasi dowlad bay la dagaalamayeen, dowlad baa la iska celinayay dulmi ku socotay macnihii. laakiin shacab dad jabhad u samaystay shacab Soomaaliyeed dee anu ma fahmayo sida macnihii loo odhan karo waxa ahaydeen jabhad xaqa. ta labaad Ethiopia iyo macnihii markaad ka hadlaysaan meediyaha waxaad u hadlaysaan sidii waxaad tihiin dowlad. dadka ha lugoynina, dowlad ma tihidin. waddanku wuxuu ka tirsan yahay Ethiopia.
xuduudihii Afrika weli waxba lagama bedelin. dadka Afrikaanka ahi laguma qaybin markii ay reer galbeedku qaybinayeen, kumay qaybin in intii isku diina, intii isku luuqada iyo intii isku dadiba ay dhinac isu raacdo. wadamo badan oo kale oo Afrika ah sidooda hortabaha lagu dhufdhuftay oo jaararkeeda la raaxraaciyay. dowladaha Afrikaanku ayagoo taa og ayaa sidii lagu qaatay xuduudihii. Ethiopia sharci u haysataa inuu wadankaasi ka mid ahaado. Soomaalina isku dayday, xoogna ku keeni weynay, siyaasadda ku keeni weynay, runtaan soo sheegay. marka muhiimaddu waxay tahay inaad la qabsataan wadanka aad ka tirsan tihiin. isbeddelka maamul goboleedka Soomaalida ee Ethiopia waxa keenay isbeddelka ka dhacay Ethiopia inteeda kale. onolef iyo cid kaloo meel xoraysatoona ma jirto. haddaad doontaan cadiifadu qaata, laakiin onolef ayadaa baryaysa inay wadanka soo gasho. ayadaa baryaysa inay Ethiopia iyo dalkoodii ay ku soo noqdaan. markaa dal baan xoreeyey, cidi kaa qori mayso. waay wax caddeeya intuste caddayna tus aanu ku qax ku qaadano. laakiin macnihii de meelaan beri xabada ka ridriday waa run inaad meela waxa ka ridrideen, laakiin dhibaatada inta u badan Soomaalida gaadhaysay Ethiopiaanka may gaadhayn. haddaa Ethiopia dagaal toosa ku qaadi lahayd dee dhan unbaaba loo kala dhici lahaa. laakiin dagaal toosa Ethiopia ku qaadeen walaal may jirin. jabhad meel ku jirta waa ahaydan waa runtiin. laakiin dee jabhadnimada ku siin maysa inaad geyiga Soomaalida oo dhan sheegato. anigaba imaysiin. Somaliland dee jabhad SLM la yidhaahdo ayaa u dagaalantay. inkastoo ujeedadoodu ahayd inay ummadda reer Somaliland oo dhan raacdo, laakiin reerka Isaaq la yidhaah baa ku keliyaystay. hase ahaatee dee dhulkii ummadda reer Somaliland oo dhan may sheegan, oo Isaaq baa la yidhaah may odhan. awdal ma lihin, dad reer Somaliland baa leh oo kale. sooliya sanaag ummad reer Somaliland oo kalaa wax kale. sharcina siinayaa ma jiro inaanu nidha Isaaq baa leh, sababtu tahay waanu dagaalana. waa run waanu dagaalana. annagu kale dee dhibtuna haysatay aanu ka dagaalana. ummadda kale dhibi may haysan, hase ahaatee dalkay lahaayeen. ka walaalayaalow isku noqda, waxaa ka hadlaysaan ka fiirsada. ummadda ka soo jeeda hawd aan rasayferiyana dhaqdhaqaaq inta ka badan baa laydinka baahayay. dalkiini waxaan maqlayay maalin waxaa la codsanayaa gobol. siduu u noqdaa dhulkaasi gobol? hadduu ugu yaraado waxay ahayd in laba goboloo gobolka bari iyo gobolka galbeed ah laga dhigo. laakiin waxaa idinka hankiini wuxuu joogaa gobol. weliba gobolkii ayaaba la rabaa in la duudsiyo. ka walaalayaal idinka dalka lehna waxaa la idinka rabaa dhaqdhaqaaq intan ka badan. ummadda dalka lala leeyahay ee la yidhaahdo walaalaha ogaadeenna fadlan joojiya koobigarayntii Siyaad Barre iyo waxa Soomaaliya ka socda. Siyaad Barre intuu dhulkii sidaa u jeexjeexay yidhi reer hebel baa intaasna oo macnihii dhul laba gobol noqon lahaa ama 3 gobol noqon lahaa gobol ka dhigay. kuwa aan gobol u qalmina laba gobol ka dhigay. tiyoo kala wadaa waana tii aanu isku dilay. waa tii waxaanu annagu 60kii isku darsanay burburisay. marka idinkuna ha nagu dayaan inuu isburburinina. in la doodo iyo in la wada hadlaaba waa muhiim. hadhowto qaar baa odhan doonaa la maxaa cuqdad qabiil ku haysa. abidkay qabiil cuqdad uma qaadin, laakiin xaq darrada ma ogolin. dadkaasi gayigaa ka soo jeeda waxay mudan yihiin inaad macnihii aad
sharaf iyo karaamadooda ilaalisaan aqoonsataanna inay dalka idinla leeyihin haddaa idinkuna rabtaan inaad guulaysataan ayaguna ay guulaystaan waa inaa isqirtaan haddii guud ahaanba soomaali galbeed ay aan rabtaan inaad guulaysataan oo anigu xaqiiqiyan rajo kama qabo inaa xorowdaan iyo wax noocaasa sababtu tahay sharci dhigayaa ma jiro etoobiya haddii ay iskeed u yeesho oy iskeed idiin sii dayso waa meesheeda laakiin sharciga macnihii xuduudihii afrika wadamada afrikaankii sida loo qaybiyey ayaa loo qaybiyey sidaasaanay u qaybsanaanayaan marka ta ah waanu ka go-aynaa iyo waynu xoroobaynaada aniga waxa igala habboon in aad ka qayb noqotaan waddanka xaqiinana dhaxsataan idinka oo soomaali galbeed ah oo aan ahayn reer ogaadeen la yidhaahdo dulmiga joojiya iyo khaladka ah ku socotaan marka waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda hawd and reserve area waa inaad borogaraamo samaysaan waa inaad dooda qabataan waa inaad dalkiina muujisaan bal waa inaad damaciina muujisaan anigu hal gobol waxaan ka fahmi karaa ma jirto hal gobol baanu ku doodaynay baad tidhaahdeen oo aan maqlay wallaahi anu ma fahmayo sidaa hal gobol ah ugu macnii uu hamkiina u jooga hal gobol balse gobolka laftiisii baaba malaha muran ka taagan yahay waxaan rajaynayaa inaan ka maqlo dooda intan ka badan aan ka maqlo ujeedada maaha inaan ummad kaloo soomaaliyeed la dhibaateeyo in ummad kaloo soomaaliyeed la xumeeyo laakiin waa in laysxaq siiyaa oo qofka macnihii waa la quursanayay waa quursiba waaye quursiga maxaa keenay yaad wax dheertay yaad ka dal wanaagsantay sida dadku dhulka ugu dhalatay miyaan loogu dhalanin marka waxaa hala joojiyo khayr baan idin rajaynayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rajaynayaa inaynu ismaqalayntaa in ka badan marka waxaan ka warsugayaa ummadda kasoo jeeda hawdan reserve area assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu